waa tahay daawadayaal khayaarta qiimaha badan ayna daawanayo. sidaan idii sheegayba waxaynu halkan idinka baahinay barnaamij gaar oo ku saabsanaa wareysi dheer aynu la yeelanay jeneraal maxamed abshir muuse, taliyihii hore ee ciidankii nabadgelyada ee soomaaliya. haddaba qaybtii labaad barnaamijkaasi waa aad u xiiso badan, uu kaga hadlayo heerarkii nololeed ee uu soo maray iyo weliba kolkii uu galay xabsiga soomaaliya ku yaalay, siyaabihii kala gedisnaa ee loola dhaqmay. haddaba barnaamijkaasi waa aad u xiiso badan, islamarkaana aan filayo inaad ka bogan doontaan ayaa waxaan jeclahay bal wariyaha iyaga maxamed xuseen shiino oo wareysigaasi inuu qaaday bal qaybtii labaad inuu halkaasi inooga siyaanba qaado. waxa weeyaan xilligii xornimadii baa la qaatay, sidee isula shaqeeyeen ciidamadii markaad xukumaysay iyo ciidamadii ka yimid waqooyiga ee ingiriiska? Si fiican ninkii ingiriiska hadda ahaaba aniga number 3 ii noqday jeneraal Qorsheel, poliskuna yani dabka yaraanu lahayn, waxaanu isu haysanay inaanu marka East Africa la eego Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania aynakan poliskooda inaanu ka sarayno ka fiican nahay qabka iyaga. Dadkoodhu khayr tiro badan baa raji, waxaan rajay khayr tiro badan waa cusub oo beryay iyo riyadii Soomaaliya ku noqoto shantii Soomaaliya laysu keeno lagumudeeyo. ma malaysaa dadkiini markaa xilligaa madaxda ahaa ee Soomaalida hogaaminaya rajada wanaagsan capability-geeda iyo kartideeda iyo magaraysa aqoonteeda ma lahayd ee ma malaysaa hagidda iyo maaragtay himilooyinka gaaridooda? horta xag aqoomeed yani aqoonteedu waxay ahayd mid maxduuda. sax qarannimadii markii qarannimadu ay dhalatay istiqaalkii la gaarayna dadku waxay rajay in hayeen in yani waxyaalo tiro badan in la dhergo oo gaajada laga baxo oo dadko dhanba ay shaqo helaan oo caruurta dhanba ay tacliim hesho oo ayna kano wixii baa riyadii baa rumoobi weyday. waxaa kale uun bilowday xoogaa markaas in markii aanu isu gaalada naga tagto anagu aan isu kaleyeysanay xoogaa dhabiiltan soomaaliya oo reer hebel iyo ayna kan iyo dabeedna wixii dambe kadambeeyey. haddaad sharaxadagaas booliisku qaabka u shaqeyn jiray waagaas, facility noocaad haysatay, sidee maaratay kala dambeynto hawshiina isagoo qaban jirtay booliiska? waxaa fiican su-aasha dad kale inaad weydiiso, anigu subjective baan ka ahaaday ninkii booliiska gacanta ku hayaa. laakiin fawallaahi booliiska soomaalidu yani shisheyana waa qiri jireen hadaa ii sheekeynaya hadda inaad jaamacaddii library jaamacaddii inaad ku aragtay buu ka sheekeynaya booliiska soomaalida. ilaahay wuxuu noo saaray niman jarmal la yidhaahdo booliiska soomaalidii, markaasay waxay naga caawiyeen xagga communicationka, waxay naga caawiyeen xagga transportationka, maraykanka laftigoodu xaggaas waxbay naga tareen oo dayuurad waxayna siiyeen DC3 ahoo soddon nin qaada. communicationka booliisku waxaan isleeyahay kan qaranka waa ka efficientnaa, meel walba raadiyahaas jarmalkaabaa yiilay, district walba, region walba, sub district walba, station walba, post office walba waxay yihiin raadiyahaas. subaxii markaan tago commando politia 8 saac meelahaas soomaaliya oo dhan waxa laga rabooti jiray ayaan heli jiray. haddii meel wax ka jiraan oo ciidan kaba loo baahdo waxaan lahaa possibility aan muddo saacaad gudahood aan 30 ku geeyo meesha meesha ifkii meesha dhifaa ciidan waxay tiray taraawishta la odhan jiray heegana oo booliisku qabkiisuu lahaa laaluushiya waxaas lama aqoonin
حقي قبيل دودي أسوا إلبا مثابة سو سومالي إسلام وحاسي يا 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 رأب مو في ابتدوا منك استيشن كبريس كه أو هذا أنت 1958 إلى 69 سركال بوليس هو لارش لبسط لوعده محمد اللي كان يحصل محسوس مدة انت عليك بوليس حقه كوميونيكيشن قصاصه كأها حقه سكول في عن وهذا محمد كويل وزح كبرته حقه مهيد وزح كبرتان بين هاين سكول بوليسية ها سكول بوليسية وحان كان لهين أصبدال هذا حمل كوني على أصبدال بديع ولا إله وأنا قام بس أنا بريس كريستي ولقد أقوله بريس كي عبور تودا وحان لهين كانتين سيستم وراشن حقيسة صح وحان هو يبسنتري سوى جملة وحان يبسنتري بركاسة بريس كي حلو بيشري سعر through this canteen system. Okay. أيام الله هين. أنت أنا كنت قاعد نقصوا أنا محيا وحنا قريانة بليس كان قريا يدقان له بسه. هاوزن برنامج برنامج بذلبة مر كان أنت أنا كنت واحد محسوس إنه شن مليون canteen كاس يعني معك أورون. فهذا بنك هذا حسابه شن مليون دولار شن مليون شين سوالي شيننا. أي أنا قاعد أقول ده سيرة إيطاليا وهاي هاي يعني في غرب إن ممكن بليسة ورب جوري إنه بسته وصدح ميلات ولا ميلات هاي استخرج كي صح ما صدح هذا في واكبر لا بدر واكبر هذول بحلم إن يعني بنجي قد يود وده إنك قاطه وده إنك عن ضمانة ثمرة لصيو نوش وسطه لا تعرف شام اليود شو بليس كل هاي وماشي تعلو حلي جاسد ملاحظة كاهد بوليسك أريد مركز صوت توستي هيركواتر كبوليسك أتما دي حفيز كاهو فريزاتو لبابكا لعجري الصومالي حلي جا كريم كن لعجري موها مدعوين كا وهوين توغا يا العشرين قولي شاب السيوة حاين كاسا بعديها مربع بعدين حو داق يبيئيو waxaa sala isku qabsan jiray laakin bal saaso aan kaasi ma jirin wax weyn oo dhiga waxaan ninka station ka police ka oo meesha ay joogan cases badan ma tuuga badan kale oo aan tuugada soo qaban ha wa isku xil yahay jiray abahay ha abahay waxa jiray some sort of certain sort of professional efficiency. هذا وعفوا من بليس كين هذا يعني أما نون كان تدك تخصص كله سوماليا صح لا تقول يا جانب سوماليا ده مين زمان تلاني هاتين من بليس هاتين أما شرمل هاتين عادي لكن بليس كان سوماليا ما نشري اللي يدي دور الشلة يترتب ولا أجري بليس كو كارن ذاك عيار أجري بليس كو waxaan ku fahmay jiray booliska Soomaaliya hadal mahay inaan meheradeeda aan ogow leenahay qabiil iyo political partyna inaan ka fiyownahay waad ka iska leexan jirteen ka leexan jirteen waxaan dadka Soomaalida naftooda iyo maalkooda ilaalino sharci dalkan aan qiimo noqono in 1969 aan xujada in dowladdi markad booliska wadi dowladdi Cabdirashiid iyo Maxamed Baareegal shaqada booliska sida muddo faraha badan oo soo shaqeynaysay waad ka tagtay maxaa sababay ay waxa sameeyay waxaan adeer waxa sababay amar baan la siiyay markii uu soo dhawaaday doorashadii ayaa amar la siiyay waxa la yiri nin la oran jiray jaamacadare oo kornay lahaa ruuqoyaha oo ciidanka Hargeysa haystay police sax Somaliland oran jiray North West oo dhan
regional commander buu ahaa yaa waxaa la bedel marka waxaan aan bedelay muxuu geystay waxaa la bedel amar weeye marka waxaan yidhi intaanan bedelin mas-uulis inaan u diro guddi baaritaan sameeya inaanu guddi u diro nin ka socda xafiiska prime ministerka nin ka socda xafiiska sarkaal ka socda xafiiska minister of interior laba soo maaha nin ka socda police headquarters sarkaala saddex iyo public ministero attorney general officeka ninka socda inaan u diro guddigaas oo ay waqooyi tagaan oo ay dhegaystaan dadkii jaamacyar wax ka sheeganayay dad baan baa ka sidda awoodan leeyahy hadda waa dhowa jaamacda dabeedma jaamacyar dhegaystaan dabeedma report inoo soo qoraan waxa ay baritaankaan oo reportkaas on the basis of that report tilaabadii munaasiba aynu qaadno anigu waxaan dareemay dabeedyagu ahaa for political reason baan jaamacyeelo ku bedelan leeyahay marka waxaan haddaad jaamacyeelo bedeshid armay dangerous president noqotaa wado furan oo intii candidates dowladda la jidhay nin waliba hadduu sarkaalka poliiska ah oo eeraysa jooga uusan rabin ama ku kalsoonayn ama lahayn oo kula jiraa uu yidhaahdo annakan ha layga bedelo laba dalan mudoora hadday tahay intaan poliiska wax u dhigi lahaa anigu shaqadiiba ood ka tagtay watani ragga damiciyada car baa laysan injinana baa lahayd oo ciidamada dhan haysta awooddaana leh soomaali ilahay fadligiis darajo san gaara waa nagu horreeyay darajo sanaad gaadhay jinaada ugu horreeyay soomaali jan gaara anagu horreeyay qof jina noqdaba miyaada marunay soran maxaaba amar laguu siinayaa meeshan adu meel la wareegtido inqilaab wax samaysa miyaada ku fikirin kuma fikirin markii shaqada aan ka tegay oo guriga laygu xiray ayaa maalmaha ka mida waxaa ii yimid gurigaygii sideed sarkaal oo militariga oo cabdullaahi yuusuf iyo ciidid hogaaminaya markaas inqilaab baan samaynaynaa madax nuunoqo marka waddanka qabsano marka waxaan yidhi may anigu dowladda hadda jira waa la dirayaa lakin waxaan kuleeyahy through democratic peaceful means xabay u qaadan maayo xabadu meel ay ka bilaabaya inay taqaana mar hadday bilaabatana meel ay ku dhammaanaysa ilahay baa og marka cabdullaahi iyo caydi xilligaas waddama ooda halka way jireen isma socdeen labadooda way jireen 1969kii allah naxariista cabdirashiid cashir maake markii la dilay seed ku maqashay cabdirashiid cali sharmaarke markii la dilay anigoo galabtaas waxaan ciyaarahayay golf american embassy ba waxay lahayeen meel golf course anigoo golfku joo qolada qaar odhahay cabdirashiid bedel meesha ka soo warsa warsa waxay u noqotay yani yaab yaabki iyo mudi waxaan doonaynaa haddii awoodda leh ogolaado halkaasaynu ku joojeena maanta waan dhammaystirana waqtiga noo saamaxaynin waxaan ku keeni doonaa insha allah minneapolis hadda aad joogto iyo xaaladda aad dareemayso iyo mustaqbalka waxaad doonaysa inaad bulshada soomaaliyeed aad kula taliso aad baad umahadsantahay maalinkana dhamaystirana waa hagaag waxaan filayaa barnaamijkiinan bartanka ka galay oo aanan dhammaystirin qaybtii saddexaad ayay daawadayaal mar kale dib u daawan doontaan waxa uuna ahaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku wareysanaynay jeneraal maxamed abshir muuse soomaali t v ayaad saaxiibayaal weli inagala saanqaadaysaan dhinacii kalgacal ka yimi yuusikada ayaan mar kale u leexanayaa